بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دواد ديجستي البرامج كي تدبات كي الصومالي الآن هذا هنوك لا ديجستي البرامج كلا سعطان ريديو هرجيس وقذبحي سبضان ووحي تدبات كاسير دعاية ينكسر قاضي نا متدين كوز جرب برامج كا تدبات كنا ديجستي الواحد نكوي هجده نا جودي ده كوميشن كدور شوين كقرن كجمهورية الصومالي الآن ومدعي حل قايد دعاية دور شوين كبرلمان كي يقولها ديجان كا يجو أسوق بيه مدحونها جمهورية الصومالي الآن كلنا أي وضعاتنا جودي قدور شوين كقرن كي مدحونها جمهورية الصومالي الآن أيه ومدحونه هو قم حنق أيه جودي قدور شوين كقرن كهوش بأحد اللي هي يعني يسده ونعكسنا أيه جودي يرجعوا بيعني سقوا أورش شيءين دور شدنا جمهورية الصومالي الآن يسقى الأمان أيه كل عدونا سنة بتجليا نبض يأس أمانة يضد كم بوشيء إني تياروين دورشة يا حماسة دورشة عائلة بريه قلب أذبا قرنهان وحالي تكون هذا غيا حوشا قرن كاو قبتين هي إلى هاي جوشا إنه قدر مني أو حوشا هذا هي حركة سلمة هذا هي نبت هذا إذا كوا قاطين نبت هذه كل أكسوه يسين بلد بقرن كويرا لسان العادة نبغى نقدر نشوف هنا ما أنت تقول مد أرنت شرعية أو دورشة خصا بصير هؤلاء هذا أو كل الدواء أرن حركة قرية هذا مديسان ومعلمة طلاب القاضي حكومة هان هي شعب أهم هي دولة دبوا حفلة يمان تسمار اللان حفيز كستا هي قرا كستا بينو دياري هسي دورشة القي أي سوى نسنا نقول عذرك قي بلاي مركوا أسود وين هو هي طلا هي أرن على سعطان waxaan ino balana intay doorashada ilaahay idimkiisa ay nabad inoo dhamaanayso in dhamaan harare ka joogo waad garab joogayna hawsha waa idin la wadeena dhibaatooyinkeedan haysta iyo hawlaha iyo culayska ay leedahay iyo pressureka waad idin tixgelinayna waxa aanu idin la qaban karo garab taagan dhinaca kale hadaba markii ay gudiga doorashooyinku mudeeyeen doorashada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka waxay iyaguna isla qaatay oo kulanay madaxtooyada ku yeesheen si wadajir ugu hadlay oo warbaahinta ugu bayaamiyay saddex isbuqaran sida loog yahay waxaynu ku jirnay oo imka inoo soo afjarantay diiwaan gelintii cod bixiyayaasha oo komishanka doorashooyinku hagaayay xukuumaduna ka qayb gashay أحزاب تقرن كنا كقريب قلنا وحين آخر سنة مركا حلقي لمدينة أي دار شدي لبعض قلة قلة الدجان كا يقلها وكيلة ده سدى إنه كود ورس كود ورها إنه أو غي حي حركة دار شدة جمهورية الصومالي لان بعد دار شدة حركة ده يمدين تيده هذا الديوان قرينت تايه هذا دار شدة تايه بهاج أيه كوميشنك الدورشوينكا كوميشنك الدورشوينكا حي سو جيدين تلا سو جيدينتي إيقو حي حقا ولقايين قوارتا أي إسليهين وآي دعيسا دورشادا وحي كسو مدهيين بيشمي كوبي يسدن كيدا إنا دعدد دورشادي اللا بادا قولي حسبي إذا قران كيام مدحوين وينا أدا يارين تالغات تشادي وحي حسبي إذا قران كو إسلا راعينا إسلا وافقين إنه تاجران سميدايسن إنه أتاجران دورشادا تلاسو شيدين تا أيسو شيدين كوميشن كدورشوينكو وحكلا أو أيسو شيدين يان أيقعد ميدايسن سقران هانا إنه ميدايسنا دبوا لعدة منا أنا إنه قل إن بعد ما أيجورتجو مدة دهروا كردسي إنه أيقعد حسبية ده أي حكومة دبا أيسو ده شرعة مع الجورتجا أي كود حول كلان سلا يسوى فتشيا مدد هرا جورتجا أي مجا عوضي تلماتي هي مدد إمك أي كوميشن كسوة شديان سيد دور الشدير نقول لعضو أرن أي نكود مدي سن هاي حزبية دقنك هي حكومة دا هي كوميشن كدور شوينك أنت سان ما أنت سكوا فقني حزبية دون أديات بهم هتني بسم الله الرحمن الرحيم sida uu wasiirku sheegay martiqaad baan ka helay madaxweynaha si aan arinta uu arinsano oo isugu gelino oo ogeydeeno commissionku isagoo raacaya tilmaamihii xeerka doorashada tilmaamay maalintii bay cayimeen doorashada diyaarka waa inay ku qabtaan oo 23 ka mid ah
waxa kale oo jirta taariikh kale oo guurtidu qabatay oo ay golayaasha waqtiga uu kordhisay oo ay November ilaa golaha inuu sii shaqeeyo ay cayimeen. Marka maanta waxaan isugu nimi sidii labada taariikhood la isu waafajin lahaa. Maanta dadku doorasho diyaar u yahay, hawl weyn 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 ayuu Ilaahay si fudud inoogu qabsoontay oo meelo aan la filayn inay diiwaangelintu gaadho ayaa dadku si niyad wanaaga oo uga shaqeeyeen uga diiwaangashadeen. Marka waxaa taagan maanta mawjad baa taagan dadku doorasho doonayo. Marka waxaanu goosannay annagu saddexdii xisbi ah inaan horta si rasmi u taageerno oo aydno maalinta qabatay komishanku qabtay 23 May aanu bogaadinno hawsha. Waxaa kaloonu go'aansannay inaanu guurtidana ka codsanno iyagoo eegaya xamaasadda maanta jirta iyo caalamka isha inagu haya. Waxaanu go'aansannay guurtidana inaanu ka dalbanno oo aanu ka codsanno inay iswaafajiyaan maalinta ay cayimeen iyo maalinta komishanku qabtay oo iyaguna ay nala qaataan oo ay ka hawlgalaan. Sidaasaanu iyagana ka rajaynaynaa maadaama maanta dadku aanu diyaar u ahayn doorashadu inay dib inooga dhacdo mar kale, meel wanaagsana la soo gaadhsiiyey cudaliyaal cuddi ka shaqaysay, hadday komishanka tahay, hadday xukuumadda tahay, hadday xisaabta qaranka tahay, hadday odayaasha dhaqanka tahay, cudaliyaal cuddi gacan ka geysatay diiwaangelintaana aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Guurtidana waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay idinkii iyadoo shirgudoonnadii joogaan annaga iyo saddexda xisbi iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inaanu kala shaqeyno sidii laysu waafajin lahaa labada taariikhood. Wasalaamu calaykum. Ilaahay baa marka hore mahadleh, Ilaah maanta isku keenaa mahadleh. Waxaa runtii iyadoo sidoo kale waxaa runtii farxad leh in maanta halkii saddexdii xisbi iyo madaxweynihii halkan ay ku kulmeen, sidoo kalena Komishanka Doorashooyinka Qaranka ay maalintii shalay ahayd ay cayimeen maalinta doorashooyinka Soomaaliland ee wakiilada iyo deegaanka ay u qoondeeyay inay qabsanto 23 May. Marka sida odayaasha iga horreeyay bay sheegeen, shirkan saakadan ka dhacay dood dheer iyo waxaas la lafagurnay sidii aynu 23 May haddii la yidhaahdo inagoo gacmo haysaysana shacabi iyo xisbi iyo komishanba aynu runtii doorashadaasi nagu qabsoomi lahayd. Waxaa kaleen ognahay dalkan labadii sano ugu dambeysay khilaafka inaga taagnaa doorashada oo xanaf badan iyo runtii damurug badan runtii ka taagneyd oo u dhexeysay xisbiyada, halkan maanta aynu soo gaadhnayna waa meeshii ugu dambeysay ee runtii muxuu ahaayey ay maanta ay ku suurtagelin lahayd inay doorashadaasi qabsanto. Marka inagoo dhinac iyadoo dhinac badan laga eegay, iyadoo laga eegay maanta xaaladda dal ku jiro, iyadoo laga eegay xaaladda gees ku jirto, inay maanta Soomaaliland iyadoo isku tashato oo doorashadii laba doorasho isku sidkan haddii la yiraahdo ay qabsoon ay muxuu ahaayey ay inoo qorsheysan tahay in 23 May dhacdo, runtii dib wax guul weyn oo shacabka reer Soomaaliland runtii maanta wax lagu farxaa. Marka anagu xisbi ahaan komishanka waa bogaadinaynaa hawsha ay qaran ka soo baxeen iyo shaqadoodii ay ogman inay maanta deedka cayimaan, iyaguna ku bogaadinaynaa shacabka reer Soomaaliland oo bogaadinaynaa sida fiicneed ay diiwaangelinta ku qayb qaateen, xisbiyada laftigooda wada shaqeyn guud iyo runtii khilaafka oo meesha ka baxay oo wadajirka iyagoo ku shaqeynaya iyaguna runtii iyaguna way ku mahadsan yihiin. Maanta waxay noo taala un stageka ugu dambeysay sidaan uga bixi lahayn oo ah in la iswaafajiyo 23 May ee komishanku u cayimay iyo muddaxileedkii golaha wakiilada oo keliya ay u sameeyeen guurtidu wuxuu ahaayey ay u sameeyeen in 28 November wuxuu ahaayey xilkoodu yahay. Marka runtii waa last stagekii, waa runtii maanta shacabiguna waa u diyaar, qarankuna waa u diyaar. Halkana waxaan ambiin uga dirinaa golaha guurtida iyadoo ay eegayaan duruufta maanta dal ku sugan yahay, iyagoo eegayaan magaraansa xaaladda guud ee Soomaaliland maanta siday ugu aloosan tahay shacabi iyo dowlad iyo xisbiyeba inay doorashadaasi qabsoonto, inay markaa iyaguna runtii deydkaas oo keliya ay iswaafajiyaan. Marka shirki jiraadna wuxuu taarnaa inaan komishanka bogaadino guurtidana muxuu ahaa ambiilka u dirno. Insha allah iyaguna waxa ka rajaynaa inay shacabiga u hiiliyaan oo maanta
doorashadaas muddo dhaaftay khilaafkii soo taagnaa runtii iyaguna ay tixgeliyaan waxaan qabaa taariikhda oo markii labaad xisaabta Soomaaliya intay jirto sidan oo kale macaa commissionku inay dates la qaataan doorasho ay muxuu ahay kuwada midaysan yihiin odaygooda 2008 markii khilaaf xisbiyadii xisbiyada jireen waa tii 6-point agreement ay muxuu ahay international community waaga ay nagu dhexdhexaadiyeen markaa laisla wada waafaqay maantana xisbiyadii oo aan muran ka dhex taagneen oo mid ah shacabkii oo mid ah muxuu ahay musharixiintii u tartamaysay golayaasha iyaguna runtii iyaguna diyaar ah iyo ummadii oo mid ah ayaa runtii maanta idinu meesha taagan oo runtii ismooqof wada mideysa wada qaatay marka guurtidina runtii iyagana waxaan rajaynaynaa iyaguna in sidaas oo kale iyaguna ay mowqifka xisbiyada iyaguna ay qaataan iyo komishanku ay keeneen oo marka datekaas runtii ayaguna iswaafijiyaan gudahan dhegaystayaal intaas ayaan ku soo gabagabaynaa barnaamijkii toddobaadkii Soomaaliland intaynu kan ka xiga ku kulmi doono nabadgelyo Soomaaliland kamiya waxa ku qulaha